cashirkeeni maanta wuxuu ka koobnaa saddexdaas qodob ee muhiimka ah oo ahaay in yani moving around the canvas anigoo sameynayna camera position iyo zoom, sidoo kale inaan sameyno important images sawiro aad leedahay inaad soo geliso, iyo inaad adjust scribe-kaaga ku sameyso adigoo sameynaya animate, bows iyo transition-ki. Saddexdaas qodob oo aadka muhiimka ah ayuu cashirkeeni labaad ee koorsada video editing ee Branch Video Scribe maanta ka koobnaay. Waxaan rajeynayaa inuu ahaay muuqaal muhiim ah cashirkii labaad ee koorsada video editing ee barnaamijka Video Scribe, aadna wax badan ka fahanteen. Si dad badan ay ugu faa'iidaystaan, la wadaag asxaabtaada. Sidoo kale, haddii aad janaalka ku cusub tahay, subscribe saar. Haddii aad ka mid tahay asxaabta ku xiran gambaleelka furo, si uu kuu soo gaaro markasta barnaamijyada cusub aan soo gelino. Waxaa inoo ballan ah cashirkeena xiga ee aan ku soo qaadan doono using effects iyo moving elements, insha Allah.